asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. meel kastaad joogtaan gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaab badana waxay soo weydiiyeen buugaga aan aqriyay kuwa aan kula taliyo yacni inay ayaguna aqriyaan. xaqiiqdii buugag badan aan aqriyay, laakiinse waxaan idinla wadaagi doonaa 10 buug oo aan idiin soo xulay adinkana aan idinkula tali lahaa inaad aqrisaan. buugga koowaad ee aan kugula talinay inaad akhrisaan waxaa la yiraahdaa Saaxiibo Kasbo. waxaa qoray Dale Carnegie. waa runtii buug aad u muhiim ah. wuxuu ku barayaa sida dadka loola macaamilo. wuxuu sidoo kale ku barayaa haddaad maamulo tahay sida ma aragtay shaqaalahaaga ama macaamiishaada loola dhaqmo. wuxuu ku barayaa sida dadka bini'aadanka ah la isku jeclaysiiyo. yacni waxyaabo badan oo macaamilka dadka ku saabsan ayaad buugas ka faa'iideysaa. buugga labaad ee aan kugula tali lahay waxaa la yiraahdaa Cunradaas. buuggan waa runtii buug aad u muhiima. wuxuu ka kooban yahay 21 chapter. waana buug aad u yar. chapter kasta wuxuu ku barayaa habka yacni aad shaqada aad qabanaysa aad ku fududaysa lahayd, habka ma aragtay dib u dhaca amaba wehsiga yacni aad iskaga baabi'i lahayd adigoo isticmaalaya yacni habab fudud oo shaqadaada loo isticmaalo amaba ma aragtay waqtiga loo maareeyo. buugga saddexaad ee aan kugula tali lahaa waxaa la yiraahdaa 6 tiir ee isku kalsoonaanta. buuggaani runtii wuxuu kuu sheegaa 6 tiir oo astaan u ah qofka bini'aadanka ah isku kalsoonaantiisa. 6daas tiir haddii aad leedahayna waxaa laga yaabaa isku kalsoonaantaadu inay dhammaystiran tahay. buugga afraad ee aan kugula tali lahaa waxaa la yiraahdaa Saamaynta Dhafan. runtii buuggaani waa buug aad u muhiim ah. wuxuu ku barayaa yacni waxyaabaha yaryarka ah maanta aad sameynayso sida beri ay u lahaa karaan saameyn aad u weyn, sida beri noloshaada ay wax uga bedeli karaan iyo sida beri noloshaada ay u burburi karaan. waa buug ku saabsan yacni caadooyinka. buugga shanaad ee aan kula wadaagi lahay waxaa la yiraahdaa U Hadal Sida Teed. buuggan runtii U Hadal Sida Teed wuxuu anfacayaa qof walba oo raba inuu soo jeedin sameeyo, qof walba oo raba inuu bandhig sameeyo, qof walba oo raba inuu ma aragtay wax iibiyo, qof walba oo raba ama macallin ha ahaado ama askari ahaado, qof walba oo raba fikirkiisa inuu gado ayuu buuggan runtii anfacaya. wuxuu ka kooban yahay 9 qodob. way wanaagsanaa lahayd inaan mar muuqaal ka sameeyo isagoo kooban, waana ka sameyn doonaa hadduu ilaahay idmo. buugga lixaad ee aan kugula tali lahaa inaan akhriso waxaa la yiraahdaa No Excuses. horey aan naga soo hadlay muuqaal ku saabsan. buuggaana wuxuu kuu sheegayaa sida qofka bini'aadanka naf edbintiisa uu u horumari lahay oo sidoo kale cudurdaarkana uu uga soo gudbi lahay. buugga toddobaad ee aan kugula talinaya waxaa la yiraahdaa Reclaim Your Heart. buuggan runtii waxaa qoray gabar muslimada. waana buug aad u wanaagsan. qofka bini'aadanka ah hadduu muslim yahay waa qof qalbigiisa soo cel waa buug qalbigiisa soo celinaya. waa buug ku tusaya yacni adduunyadu sida ay u tahay yacni bilaash u tahay, adduunyada siday u tahay yacni mataac kaliya u tahay. waana kugula tali lahay si qoto dheer inaad buuggaas u aqriso. buugga 8aad ee aan kula tali lahaa in akhriso waxaa la yiraahdaa Aabaha Faqiirka iyo Aabaha Taajirka. xaqiiqdii buuggaani wuxuu ku barayaa dadka taajirka noqon kara iyo dadka aan taajirka ahayn. wuxuu buuggaani sidoo kale ku barayaa qaabab lacagaha loo isticmaalo. yacni waxaa laga yaabaa lacag inaad wax badan ka fahamsan tahay, laakiin buuggaani qaabka lacagta fikirka aad ka haysatay inuu kaa bedelana waa laga yaabaa. kugula tali lahay buuggaas inaad akhriso. buugga 9aad ee aan kugula tali lahaa in akhriso waxaa la yiraahdaa Markaad Dhimato Yaa Kuu Ooyi Doona. buuggan wuxuu ka kooban yahay 101 cashir inuu ahaa ayaan u malaynaa, oo qodob kasta xaqiiqdii uu muhiim yahay, oo ku dhahayo yacni kan samay iyo kan ha samayn. waan runtii buugaga aan aadka u jeclahay oo ka mid yahay mar walba inaan ku laalaabtana yacni aan jeclahay oo ka mid yahay. si qoto dheer buuggaas inaad u akhrisana waa wanaagsanaa lahayd. luqad fududna wuu ku qoran yahay, sheekooyinku daalinaya kuma jiraan. page kastana waxaad ka baranaysaa cashir cusub. page kastana wuxuu ku farayaa yacni fariin cusub. buugga 10aad ee aan kugula tali lahaa in akhriso waxaa la yiraahdaa Animal Farm. xaqiiqda buuggaani inta aanan aqrin ka hor dad ay iga sheekeeyeen oo ay dhaheen buuggaas waa buug wanaagsan aqri. yacni igama sheekeena igula taliyeen muddo dheer ka cagajiida isdhaha maxaa ka aqrine. laakiin waa buug markii aan aqriyo runtii adduunka qaabka aan u arki jiray inaan ugu kalifo yacni inaan u arko qaab ka duwan. buug si qaab sheeka camal u socda muuqaalan ka sameeyo wuu ku jiraa, laakiinse sheekada uu u socdo iyo nuxurka buugga ku jira aad ay u kala duwan yihiin. cashiro badana buuggan ka baranaysa. buuggaana wuxuu ku kalifayaa wax walba markii ay saan yihiin yacni halkan waji markaa ka aragto
in ay jiraan weji ka dambeeyo oo buuggan wuxuu kuu kalifa yacni wax walba inaad dhinacyo badan aad ka fiiriso hal dhinac kaliya aadan ku ekaan. marka 10kaas buug waa 10ka buug aan kugula tali lahay. marka koowaad horta inaad aqriso, way jiraan buugag aad u qurux badan oo aan aqriyay oo yacni ay wanaagsan tahay adigan inaad aqriso, laakiin 10kan buug waa 10 buugan adinka idin soo xulay aanan kula talinayo inaad mid walba si qoto dheer si degan aad u aqrisaan, oo aan sidoo kale kugula talinayo inaad buug walba cashirka aad ka qortaan, yacni waxa aad ka barataan, yacni inaad ka qortaan waxa aad ka barataan aad noloshiina ku dabaqdaan. buug marka aad aqriso muhiimada inaad aqriso ma aha, muhiimadu aan wax u aqrinaa waxay tahay inaan wax ka barano, waxa aan ka baranayno ama luqad ha ahaato. sababta marka buug aqrinayso eray cusub aad arkaysaa, wax yacni sheeko aadan horay u maqlin aad arkaysaa, mahmaha aadan horay u maqlin aad arkaysaa, yacni buug kasta markaad aqriso waxaad ka baranaysaa. marka waxa aan kugula talin lahaa waxay marka buug aad aqrisid inta aqrisid ha dhamaynin ha iskaga tagin, laakiin isku day in markaad buug aqriso waxa aad ka baratay aad qorto, kadib waxa aad ka baratayna buugaas aad noloshaada ku dabaqdo. sababtoo ah waxa hadaanan nolosheena ku dabaqayn, hadaanan nafteena wax uga bedelin, aqrintiisu muhiim ah. buug lama soo saareen hadaan la rabin nafteena in lagu bedelo, buug lama soo saareen hadaan la rabin yacni in aan horumar ku sameyno. marka adina waan kugula tali lahay 10kaas buug aqri, mid kasta waxaad ka baratana noloshaada ku dabaqan ku dhihi lahay. marka muuqaalkayga maanta intaas ku saabsanay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.